tabeel dhadiga ah oo daadiisa lagu sheegay farsano isla markaana lagu magacaabo Nadia ayaa ku jirta beerta lagu xanaaneeyo xayawaanada Bromegis shabeelkan ayaa inta loo ogeeyay noqonaya xayawaankii ugu horeeyay laga helo cudurka COVID-19 ee aadamaha ku dhaca saraakiisha beerta lagu xanaaneeyo duurjoogta Bromegis ee ku taala magaalada New York ayaa sheegay natiijada baaritaanka lagu xaqiijiyay shay baad ku yaala Laura Nadia iyo li xayawaano kale ayaa la rumaysanayaa inay cudurkan ka qaadeen mid ka mid ah ilaalada duurjoogta shabeelkan ayaa lagu arkay calaamadaha sida qufac qalalan tabayaaqadii bishii la soo dhaafay waa markii ugu horeysay guud ahaan caalamka la ogaaday inuu qof xanuunsanaya cudurkii hayay oo gudbin kara xayawaanka iyo yiri Bell oo ah madaxa beertaasi oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu intaasii ku daray inuu macluumaad kala wadaagi doono xarumaha cilmi baarista sameynaya ee baaraya qaabka la isugu gudbin karo cudurka COVID-19 Nadia iyo walaasheed Asul laba shabeel oo kale oo noocood u yahay amuur iyo saddex libaax ayaa dhamaantood lagu wadaa inay iminka soo kabsanayaan sida ay sheegayaan saraakiisha beerta lagu xanaaneeyo duurjoogta cudurkan safmarka ayaa markii ugu horeeyay waxay isu gudbinayay ibnu aadamka balse in laga helo shabeel lagu magacaabo Nadia ayaa keenaysa su'aasha in bini aadamku gudbin kara xayawaanadka wax su'aasha bini aadamku wax ma u gudbin kara xayawaanadka xamdamur salaabdullahi star tv